tani waa sheeko u qaabay dhalanteed aan suurtagal lahayn inuu ku fakaro wiil dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Waana sheekada gaarka ah ee malabsade oo ah saddex xaasle hal guri ku wada qaba saddex dumar ah. Qof kasta oo hadda muuqaalkani dhuganaya amaba daawanaya waxa uu ku fikirayaa qaabka ay macquulgal u tahay garaadkana uu garowsan karo sheekada wiilkani. Laakiin isagu oo muuqda qof aan isdhibin, su'aashaasi la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in Ilaahay ka sokowaa uu suurtageliyey in uu dumarkani laba qol iskugu keeno isla markaasina uu ku wada qabo. Wallaahi waa waxa inta ugu badan ee dadka dhalinyarada aniga yaqaano ama dadka iigu dhow dariskayga xataa ahaatee ay ku mashquulsan yihiin. Wallaahi horta anigu waan dadaalay, laakiin rumeynteeda Ilaahay baa iska lahaa, alxamdulillah. Waxa ii suurtageliyey ama Ilaahay ka sokow ee garab istaaga waxay tahay waa marwooyinkayga oo ayaga raali iskaga ahaa ama go'aankayga ama hammigayga ama wax aniga aan u baahnaa in aan helo ila rumeeyey ayagana igu garab istaageenna boqolkiiba boqol oo mahad celinaya walaalkayga. Waxaan isleeyahay boqolkiiba boqol oo garab kugu sii aan isdhihi karaa aniga ahaan waxay tahay waa saddexdan qof garbeega fadhiiso. Waa mid kaleeto soo dhaweysay, mid kaleeto ixtiraam u hayso, mid kaleeto ogol in ay hal meel ku wada noolaadaan. Maasha Allah, Allahu Akbar. Haweenka Soomaalidu intooda badan waa kuwa dhibsada in uu ninku la guursado haween kale amaba dumar kale, hase ahaatee malabsada ayaa isagu ku dhiiraday in uu xaaskiisa koobaad ku qanciyo in uu la guursado laba dumar ah oo kale. Waa su'aasha waxa dadka inta badan ee isla dhexmarmara ama isweydiin karaan. Wallaahi waxa igu suurtagashay waxay tahay horta gabadhaana guursaday, gabadhaan markan guursaday marwadeedii koowaad waaye, Allah khayr ha siiye. Kadib maadaama aniga aan u sheegay aan ku dhahay waxaan rabaa inaan booskeeni aan soo buuxiyo oo aan ilmaheeni badsano, aan ku dhahay ama ra'yigay ee ahayd ayadiina hadal igama gelina, waxay tiri igu garab istaagtay oo mid kaleeta waxaa waaye way soo dhaweysay. Xilliga haasaawaha iyo sheekada lagu dhex jiro waxaa inta badan caadi ah in ballanqaadyo kala duwan iyo abaalgudyo lagu heshiiyo lamaanayaasha sheeka wadaagta ah. Dumarka intooda badan waa kuwa ku taama in qoortooda laga lulo kiilooyin dahab ah, laakiin isagu waxa uu ku qanciyey in uu ku filan tahay in dumarka u guursaday ee saddexda ah uu ku qanciyo in ay guriga la joogaan isla markaasina cunaan, cabaan, seexdaan. Waa qofka dhalinyarada baa su-aasha isweydiinaya. Walaalkay Shaafici number one waxaa loo baahan, waxay tahay waa qanaac inay meesha jirto qanacsanaan exactly. Hadda aniga waxaan deganahay waa laba qol maasha Allah, aan kusoo guursaday marwadeed koowaad, qeyr Allah siiyey marwadeenkayga dhana maasha Allah. Labadaas qol ka mid ah anigaan degan waxaa soo haray halka qol waxaa degan saddexdeed dambe maasha Allah. Habeenkii ayaga soo xilqaamaan qof walba, habeenkii gabadhaas oo waxaa waaye maasha Allah faatixada wada akhrireen ayaga iska soo saaran alxamdulilah. Nuuceha ayaa u xaliya khilaafaadka dumarka iyo sidoo kale ishuruufka maadaama ay hal meel ku wada nool yihiin. Inta badan dumarka Soomaalidu waxay caado u leeyihiin in ay inta badan hawada iska huruufaan iyagoo aanay suurtagal ahayn in wax saasi u buuran uu ka dhexeeyo. Waxa uu sheegay in uu dejiyey xeer iyo sharci kala xadeynaya habdhaqanka guriga qofkii ku xadgudbana oo la marin doono ciqaab, waxaana ciqaabtaasi ku sheegay inay tahay sida tan. Su-aashan haddaan kaaga jawaabo walaalkayga waxay tahay marba haddaad aragto dad meel ku wada nool ama dad wax isku darsanayo, waxaa horta lama huraana inuu meesha imaado wax la rulis ku micnaheedu yahay sharciyo un ruliskaas qof walba qofkii kasoo gudbo un la ciqaabo, qofkii oo ruliskaas raacana meeshiisii oo sidii ay ahaato lagu abaalmariyo. Anaga hadda anaga ahaan waxaanan dad meel iskugu imaado ilaa afar qof tiraan aan gaarayo, marka aniga xataa laigu diray saddexdeed marwad. Soo marka waxaanaanay waxaanaan waa dad shuraaka oo wax iskugu darsan. Soo marka waxaawaay waxaan ooyaal ruliskaas qofka hadduu ka baxo waxaa jirta waxa uu qofkaa sharciga uu ka baxay ciqaabtaas uu mara isagana uu qaadanaya qaybtiisa. Marka waxaawaa haddii even ee imaato xurguf ama in qof ka mid ay wax isgaaraan, waxaa jir ruliskaas hadduu ka baxo waxaa waa qofkii waa la ciqaaba ayagan raali kooday maasha Allah. Qanaacadu waa shay muhiim ah markasta iyo xaalad kasta, laakiin sidee mudane malabsade uu qanciyay in laba qol oo iska soo horjeeda uu seexiyo dumarkiisa isla markaasina ay halkaasi sheeko wadaag ku noqdaan isla markaasina qaarkood
ay halkul wada siixdan dumarka uu qabo ayaa waxay dhankooda muujiyeen dareen aad u sareeya oo qanacsanaan ah kaas oo laga dheehan karo farxad aad u sareysa waxaanay sheegeen in ay isku qanacsadeen isla markaasina ay dhamaantood ku midoobeen in ay malabsadeen nolosha la daadihiyaan anigoo ah caashe cilmi faarax oo ah xaaskii koowaad ee xasan cabdirashiid waan ku faraxsanahay inuu haajiga laba gudhoodi la guursado waan ku faraxsanahay ugu horeen waan anigoo ah Muntaz Maxamuud Ilmi waan ku faraxsanahay aniga nolosheyda ee ninkan aad u jeedaan oo ah Xasan Cabdirashiid Muqtar oo aniga haajigeega een waan ku faraxsanahay aniga xaasaska leega qabo midii iga horeysay mid iga dambeysaba waxaan ahay asaga marwadiisa labaad een waxaan u rajaynayaa intaan iyo in ka badan waan kula qanacsanahay aniga waxaan la jeclahay mar walba farxadiisa maadaama farxadiisa aan jeclahay sidaas tartiid ayaan u sameeyay inaan awoodi karo inuu xaasas kale ila guursado ama aan la noolan karo horeen assalaamu alaykum raxmatullaahi barakaatu een waxaan ahay Sumeyya Xamshiiq waxaan ka mid ahay xaasaska uu qabo Xasan Cabdirashiid waan ku faraxsanahay nolosha aan ku jiro daawada haddii ay sheekadan ku cajib gelisay waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in si faahfaahsan isla markaas in la wadaagto haweenka Soomaalida si ay ugu dhiraadaan in intan ka badan ay goorka si kordhiyaa si bulshadeena Soomaalidu ay u taranto